لغاية بنا وسارد عفمات كلاسين كي بحسو بقرار قفة لاي سنتك هاي ستو دو سوتيتشنا. لاب اتكو باردان ماذا هاي ستاب؟ أبربره؟ بربرة بلو. لكن سيدين لغو كل صونان كلا آه. انا شعب كو من لها ها دي ادختر او تكتيد كي دو كو قرار دو داس دختر كاس هكا ايبسن لان قفة ايش اونك آه. مقرنا سان دو دي مشين انو عيد استعماشان مشين لها هذو رامن سبكتروسكبي او saadiq marka laga imaado culeyska ganacsatada dawooyinka aada qabatay ee aan taya lahayn khatartoodu way kala duwan tahay habka khatarahooda laftoodaa kala duwan qaar hooyadii dhalaanka qaadanay qaar dad waaweyn baa qaadanay qaar macaani dhiikar baa qaadanay qaar kansar baa qaadanay waxaaso dhan baa kala duwan dawooyinka ugu badan ee dadku ay kasoo dhigaan bilaatayada amama been abuurka ahi kuwaba ugu badan dawooyinka waxaa ugu badan kuwa regaya rbeegaain yurblaga keenaywasasama aaidadiba ka raadia daooyia yrwa lagu a iya aag badataayma adaraadaa marka daadii kusoo qoranaya yurb sid dadkiiu khiyaameeyo t kalana waweyaa hadii ay dawo caan tahay mar wxaan aragna dawo o asia laga keeno lakin caano dadka odu jecelyin marka nin kaa intuu qaado cyna geenaya cobi soo sameynaya raba inuu ka faa'iido marka anigu dadka badnka dawda aankae dadku jelya aaminee in tayo leedahayh

waxay noqotaa meesha sharciga marka anigu qeybta sharciga ma hayi oo loyer ma ihi markaa kuwaasaa odhanaya dhexdhexaadina oanaya keebaa daagoranteemaraa igorantkeene baa loo daynaya kii kala waaoaaya suaka saar n adigu tayadaad kala saartaa markaa dee maadaama tusaale ahaan imika dawele jeceliyo waxaad tiri tayole oo suuqa taalaha kartoon kale lagu soo sameeya marka marka laba kartoono isku mid a suuqa soo galaan adiga shaqadaadi manhayn taasoo kale taas inaad qabto haa qabitaanka haa markaa imika taasoo kale waxaan kusoo saarnaa badankeedu waxadhaca tta coby gareynasata originalka ama spelling mistake yar bay sameyneysaa

glaabka berber runtii waa laab csb oo laababku markey bilawaan wx baahn yi wx maalglis badan ba ubahan yihiin oo siday u kacaan apabili ba ad ان oa wa wxtarka aa ar e erber wa runti lb wxyaab badan b wyab badana ma baar karo oo wxuu baahan yahay maalgelin badan runt aad d wxaan uga codsan lahaa wزaaradda ganacsiga iyo laamaha aduunka de inay runtii aad u caawiyaan laaa iyo hayadab be yad hadii mant a wganasigu ay maalgeliso waxyaab badan bay qabaneysa beenabreabrak uma mara dadkiiba badbaadinsalakin hadii maalgelinteedu ay yaraato wa itaagsaaadeaddataagdadiaaimarka baaritaanka uu samayn karaa laakin waxyaaba badanoo ma qaban karo oogaaa leda aagbubadabadanamaas ale agu dhado runti aa sameynaa waaanu ku xiannahay laaba aleo oo aduunka qorbahaas ah qaar okay. kenya ah qaar yurub ah markaa waxaan baadi karweyno iyagaan u daaa iyagaan u darnaa oo soo baarataasna wwaa kharasholacag maa laydinka qaadin taas banaankaas waanaaka wa, aadanakiabixin uleeyahayganacsatadu markaa marka dawooyinkooda de la keeno m iyaga laga qaadin lacagta lagu soo baarhayo

adduunkauentayo iaan inaa inaann caawitaan ka raadino lakin runtii niyo wadankeenaad garanaysaa wadan la aqoonsan yahe ma aha markaa waxay ugu jawaabeen nagalaala noqda caawitaan badan manasiin karno wadan la aqoonsan yahe maidiin member state matiidinmarkaa caqabadahaaso dhan anakoo na hayso o oo maalgelin badan hayn lakin still waxaanu sameynay wax badan sanadka inimika joogay aanu runtii waxaan oran lahaa marketkii waa nadiifina badankeed oka wy waxaa jira laabka o kale haddii uu xaggan ka shaqeyn waayo qorbihiina lacagti idinku aada bixineysaan oo waddamada jaarka o kale aada u direysaan dadkii ganacsatadahaana dawooyinkii been abuurka ay kusoo badanayan boqolkiiba konton oo kale baayiinintad qiyaastay adug ma marka bilaabeba boqol konton mika laga yaaba inay ka yaraatay waxaan qabanayd oo aad ilaaliseen maadaama a sidaasi tahay ganacsatada laftooda sidaad waacyigelisaano aad u tiraahdaan dhibaatadan baa naganana haysata karashkan bay qaadanaysaa dawadii dibba haddana loo dirayaa shaqadii hayaddiiba culeyskaasa ku dhacaya inay dawo fiican ay keenaan aa wxaa leenaa diret li o aan marwalba kala hadalno hadaan dhibaato aragno uranyagaob yag oea weliba ganacsatada qaar baa jira aad wanaagsan ooe raba inay wixii iyaguna nala qabtaan o nala naiifiyaan iyagii bay saameyneysaayo de haddii gancsato badan oo de tuuga a soo galaan marketka magacoodii bay iyagii ka xumeyneysaa oo dadkii bay kalsoonidii ka ridaysa wy oo shaqadii ay ka shaqaysanayen ba hos ku dhacayso n way n doctoor saadiq ma na la wadaagi kartaa n sheekooyin ku saabsan shaqooyin aad ku guulaysateen oo ad wax ka qabateen oo muddada aad joogteen aada ku guulaysateen adugu laftaad noo xusid mudan wax la taaban karoo aad samaysay yani wa wax bedelay oo sheekooyin a aad wax ku bedesheen shaqadaadaka wllaahi intan imika exambeladan kusiinayo dhan wa dawo walbaanu qabano a waa na badbaadina dawo walbo aanu qabano waa nafa badbaadinayoo laga yaabey imika qolaal qof baanu badbaadina dawo walba oo ama tayaxum ama been amuura o feega aanu qabano waa wa, wa qof en, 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 en -ma -ma en, un baa qaadan lahaa dowadaas wy farmasiyada aan sharciga lahayn ee door intee leeg bay ka ciyaaraan qeybinta dawooyinka been abuurka ama macmalka iyaguba runtii waxay ku leeyihiin gacan laakiin anigu moor waxaan saari lahaa culayska dadka soo dejiya dawada dadka keenayaba wadanka iyagay mas-uuliyadda ugu weyn saaranta inay dawadii dawo wanaagsan keenaan ay dawadii ilaaliyaan siay ku keenayeanyoyo xaggai ku haynayaan runtii arin kalena waxrnan kuu sheego oo ah dawada tayadeeduna marmar waa waxaa saameysa dhakhtarka qoraya dawada امka hadو dkتركو u daوo kخلada kوu qoro de ad mrkاa ad sوtن dw m t فeg miya نagu hacda mr مar inan ba noo tiمي oo nagu tiri dوo فega مika wxa mقلاn نk وx badn bann شcaبkii aad bay noo arkاn markaa wenoo timiy waxaaagu tiri daniho da dawo feega baan hayaa oo taeeasoo iaa markaasa marka weydiiyey suaalade oo ah maxaad u qaadataa waxaan fahmnay dawedii inay wax khalada u qaadaneyso dai iyadoo loogu qoray acaan aaan a da aaa da aaada a au inoo aaa uaaa sa ama waxa weyaan dawo loogu talogalay conditionka may ahayn mafa marka laba waxweeye conditonka ma loogu talagal ama dawodii ay kasoo ibsanayeen farmaiga baarmgii a daw adan soosiiye markaa runtii waa silsilad dheer silsiladaas waal silsilada dawooyinka laidhadahayo marka dawlada lasoo iibinayo ilaa marka lasoo dejinayo ilaa farmasiga ilaa dktarka qoraya wa isku wada xiran yihin i silsadadaaso dhan baa runti somalilan la moodaa inay wax qabitaan badan u baahan beri baan sheeke kale we kaasheeeberi baan tegey maal carwo dawooyinka lagu iibiyoe imaaraadka waxaanu ka boodnay intereed markai ganacstdu dawooyinka soo ibsanayaan qaar ma aha kuli qaar baa waxay usoo iibsanayaan dawo ugu raqeysan baraba b oaaya ninkii hindiga ugu raqeysan ninki hindigana muxuu samaynaya yagii bu khiyaameynaya marka dawdii i agg i hundred mligram noqon lahayd o hunred mlgram usoo siinaya iyadoo u jirtodu waa uqoran shan boqoloo mlgm a laba boqol bu gudhii kusoo ametyadi dawa guaa abitaanki markaakahig tayadii hoosdiga mara qoki wab kama tara o abadnno han boqo kaqaadan aa wa iu aato sadex hab oo mi laba boo an w aaya mar baan mid ganasi qabanay oo daacad bu ahaa waxaan ma ujeedi isago i inuu keeno wax tayaxu

ganacsatada badankeed bal hadaad eegtid dawoinka keena ninety percent dawo waxma ka garanaya qaqoaw a ganaa only waxay aqoon u leeyihiin sida dawada loo soo ibiyo faaiido logu elo bas iyo waxa soconaya dawada soconaya bes intaasma garana adauaha dawada sidee baan meeshee wanaagsan kasoo ibsadaa yo sidee baan u soo ibsadaa iyo sidaan iskaga ilaaliyaa khaayinka bannaankaa jooga iyo dawada sidee baan u daryeelaa waxba ma ka garanay adaryeel h wliba mid baa baalo arkay oo waxaa lagu yidhi hiliblu ahaan jirayoo hiliblo oo noqday dawo ka ganacsato mamuxuamey mka muxuualday markaa ma stordisiisaan galnayoo storkiisinde uu ku keydiyo dawado waxaan arkay dawodiiyo storagekiyo uumioo kale ah oo oo kulul aad u kulul oo jingad ah oo jingad waliba meelo daloolo badan leh oo roobka kasoo geli karo quraxda ka soo geli karto oo dawadii dee runtii saameynayso suxuma saameynayso maribaan ku ihi adeer maxaad maa a dawo maad baratay ma dawayaqaan baad tahay masm ihilibka dhib mala ka ganasad lakin de isagooan aqoon lahayn butanayi h marka waxaa sii keenayn dhibaatada waxaan ku ihi haddii aanaad adugu aqoon u lahayn dawada waxaa la soo shaqaaleeyaa qof dawadii aqoon uleh marka dad aqoonleyna meshii ma joogayaan h arrimahaa been abuurka iyo khiyaamadu haddii ay sidaa u badan yihiin saadiqo oo culayska intaa leeg uu ka jiro ganacsigii n dadkan liisanka ay ku degayaana dowladda kusoo iibinayaan maydinkaa siiya may anau waaban jeclaaana anaku siina bas anaku waa dadkii baban arkaynayo waxaan garan karnaa qofkaanu ka qaban lahayn laysankii

aad aadba fuduy aduunka dawada siee loo soo dejiya dadka soo dejiya harci noocye maraanmtiradooda maala xadidaa madad gaaraa ayaa iibiya sidee ba abradaada maadaamd baratay adigu aqoontaada ay tay dawooyinka bal dadka u sheeg la wadaagwxaa ee anigu waan darseyo waxaan tegey wadanadan jaarkeena sa u shaqeeyaan an tagey yurub waxaan tagey asia siday dawooyinka uga shaqeeyaan runtii dawooyinka dadka soo dejinaya sharci badan bay maraan oo laysano badan bay qaataan oo ka mid ah laysonka lagu soo dejiyo laysanka kaydinta dawada a sida loo kaydin lahaa dawada si wanaagsan a laysankana maba la siiyo haddii ayna waafaqin dwkedd a har badan baymaraan dr ad dawooyinka kaalin intele ama doorka ay kuleeyihiin dhakaatiirtu wa maxay runtii saamo badan bay ku leeyihiihdimika hada examl bxiy qof reerkayga maalan xanuustayoo dhakhtar wau tegeen oo caraba dhaktarkii wuxuu soo qoray dawooyin badan oo ilaa shan dawo ah markaa walaalo aytimi waxy u tiria adugu naga eeg bal adiga farmasiskiya wixii <FM> garanaya nxanuunkaas ku sheegay dhakhtarkuyo waan eegay dawladii baan arkay inuu dee wax saa'ida ku qorqoray markaa xagaa waxaan ka fahmay inuu dhakhaatiirtu ma odran kara kuli anugu kuwaan arkay inay sida ganacsatadada u fakarayaan haa dhakhaatiirtu qaar oo waxa u yaalla farmasiiga inay ku xisaabtamayaan becas markaad aragtadadawooyinka iskaga dardarayaan baad oranaysaa qofkan ma u baahna dawo weliba Uh, fo xaml mid baan ku siinayaa dawooyinka sa ugu uh, dardarayan bale <because> yani <hate> ma dawooyin badan bay qofkii u qoreen <religion>? oo tiro badan miyaoo aan loo baahnayn badleo mayb laga yaabo hal mise laba loo baahan yahay laakin afar mise shan bu qoraya shantiinamarka dawooyink tiradii baa badan dowskina u badanayaom tiradii baa badanlakin marku tiradii dawooyinku bataan miyaan mid kasta wii l maalin walba u qaadanayaxaggii looga baahnaa laba dawo afar buu qoraya waana khalad baadleedaad anigu alad baa arkaa waxaasna waxaa keenaya runtii waxaladhahdo ngris conflict of interest wa waxaweyaan waa dano gaara oo ganacsi ha waxaweyaan inay dee ku ganacsadaanay dantooda ku fushadaan dhakhtarnimadii way ka baxeen oo ganacsidoo kala gaadha markaa imika aaamar anugu aad baan u warwareegayo dee wadanada jaarkan tagay asian tagey euruban tagi anig markan ku sheegay dhakhaatiirtu ma lahaan karaan wadannadaas farmasii ma lahaan karaan daktarku cliniiis u bulahaanaya farmasiiga o wuxuu ku leeyahay ma jirto siduu markaa dhakhtarku markuu dawada qorayo inuu onl qofka uga fakaro una uga fakarin xabka ganacsiga markaa runtii anigu markay dadka ereer faamiligeyga iyo dadkan aan la deganahay i yimaadaanay weydiiyaan maxaad ray u bixin lahayd shacabka anugu shacabka waxaan odhan lahaa haddii aad dakhtar u tegtid uu dhakhtarkii dawo kuu qoro dawadaas dhakhtarkaas ha ka iibsan meel kale tag farmasi kala tag ka iibso sidaad uga saartid hamigan uu daktarka u qabayo ganacsiga siduu hadhow markuu qof u qorayo dawada inuu dawada uu u baahan yahay qura u qoro una u qorin dawooyin oo kalo badan n doctor saadiq dhakhtarkan dawada qoraya waxaad tiri ganacsi buu ka dayayaa dawadan fara badan marka isagoo dhakhtarkiina loogu tegayo ayaa dawadiina isaga laga iibsanaya marka mwaxaa leedaha dowada dhakhtarka yaan laga iibsanin kuu qoray farmasigiisa markaa maxaa faaiide dadka ugu jira ina ka iibsan waayaan farmasigiisa faaiido waxaa ugu jirtaa inuu markaa kadib inuu dhakhtarku uu is iraaxdo qofkan adigamaba kaa iibsanaya dawada ee dawo saxa u qor inta xaggaad afar mid u qori lahaa laba mid oo uu u baahan yahay qofku inuu u qoro akaa hamigii ganacsiga inuu ka saaro kala saaro dhakhtar dhatarnimadii iyo ganacsinimadii ayuu kala saaraa dhatarki manla kulantoo arintaa makala hadashay dhakaatiirta mid ban kala hadla markaasu dee runtii u qoslay wuxuuii kuli dhaaatiirto dhamaaniguna ma oray imadhaatiro dha saau dhamaan lk qaar baa jira saaso kale u dhama haddii ay saa u dhaqmayan markaa miyaanay noqonayni dhaktarku inuu lacag raadis kaliyeyahay oo ay adag tahay inuu dee dowadii iyo lacagtii wada raadinayyani dhakhtarnimadiina lacag ku helayo dawadiina lacag ku helayo kadibna uu ganacsi qof soo dejinayo dawadii oo kale unuu yahay isaga laftiisii o cid la xidasistemkaasaawan khalad u arkaaaw marka maa maxaa laga qaban karaa taaso kale e runtii ama waa sharciin la soo dejiyo wla ydhaahdo qof dhakhtara malaxaan karo farmacy sida wawadanada jaarkeena wadanada yurob wadanada asia haddii sharciga la soo dejin karayna inaad shacabka lagu yihahdo shacaboo dawada ka iibso qof kale intaad dakhtarkaad u tagtay ka iibsan lahayd sidaad hadhow uga saartid hamigan waxay ganacsiga dawada iminka tusaaleahaan jabuutioo kale waxaad jirtaa dhakhtarkuna waa gaar farmasiguna waa gaar marka dhakhtarku qofka baaro shaybaar loo sameeyo dawooyinka farmasi gaara loogu soo iibiyaaintaasoo farmasio cayiman ee leeda magaaladu ama toban farmay ama shan farmay ama todobo farmasy oo la garanayo caana oo dawadoodina la ilaaliyey marka waxaa leeda qaabkaasoo kala noqon kara habka ugu wanaagsan ganacsigina loo ilaalin karo qofku daktarnimadiisa ugu koobnaan karo dawadana ganacsiga ugu daayo marka faaida ka soo bixi karta wadanka de shan boqoloo farmasba furan iyo kun armas loo yelaggan qaarba isku wada hiasu wada skadkliy haa kala saarodaktarkii uuna wax ku lahayn farmasigaasarinta ugu muhiimsanee ah markaad baarhaysaan dadkan dawooyinka keenay khaldan ama macmalka been abuurka qofkii isha unkama garanaysaan dawadii mashiine nouciyad isticmaashaan mashiin la idhaahdo ramon sectrosco oo markaad dawada aada taabsiisid badankeed dawadu uu dareemayaa sensitive weeye marka haddii dawadu ay qalad tahay casaan buusoo qorayaa haddie dawadu sax tahay cagaar buusou qoraya marka maalin dow baan bilaabna inaan suuqa la wareegno aanu aanu ku isticmaalno mehradaha waliba kuwa soo dejiya maaha farmesiyaasha kuwa soo dejiya marka saasna waan isticmaalnaa kalena waxaan samaynaa google marmar google baan <imitation> istimaalnaa oo aanu dawada markaan eegno shirkadda ku qoran tahay aanu google garayno aanu markaa yaro baadhno aan eegno comaniga oman jira ma yahay markaa ima dawooyinkan kalo waad aragtayoo aanu qabannay beri dhowtoole markaa dawooyinkan runtii google baaba noo sheegayba inay dawo been abuura tahay dawooyinkaimia taaaad gacantu ku hayso waa dawooyinaad qabateen inay been abuur yihiinmaxay w dawda magaceedbal noo hegmliookaaloo stimaala compan oo been abuur ah oo m fame baa samaysay markaad googl garesa m farme waa company runtii dawada soo saarta ma aha waxay sheegnasaa ina ingiriiska ku taalo wwax ugu weynsoo saareyn mark dawooyinka ingiriiska la sameeyo wwaxaa loo sameeyaa mmar mlie numberw dowlada ay u sameysaa marka dowladuna runtii waxay leedahay website o u ah qof walba u furan websitekaasaad gelineysaa lin numberkaas haduu soo buxi waayo waa beenabuur haduu soo baxo markaa taasa kusoomra dawadan waa been abuur u k baa la yidhi waa laga keenay lison number ma laha enabredlion been abuura leedamarkaa wadanka lagu soo sameeyey ma ogaateen walaahi markaan dabagalnay india oindika soo badamarka indiya maadaamey ka soo baxday u kna waa lagu soo dul qoray ina tay si dadki ganacsi looga dhigtay ingrisk ka keen aaleyahay mada indiaki mid masrimid akistania iyo mi ngriisa qofki ngrs leeyaayingrs dalbanaabaaag badanqadawaaa garan uigdawooyinka yurb way kataga wanaagsanyi daooyika sia iyo ariasida loo sameeyeadee sharci adag soo dhexmartaamsyadii dad badan bawaa ku qortaan in here, in magayadii magacyadii yurub oo kale ayey ku qoranayaan magacyadii farmaska qof kasta marka xumadeenu dawod tayeelahayo arka taa lafteedu saameyn inteleg bay ku leedaha dawadii tataaswaa magac we oo ay sheeganayaanlakiin deed laakin da maadaaman wacyigelin aanay haysanin waxaa muhiimad ah laakiin ina dawada ana been ka sheegin becase haddii dawada aad been ka sheegtid waxaa weeyaan markaas aaawa ku ji imikadawada niqofka keenay docor saadiq dawadan oginu been abuuray tahay ee aana ingiriisa ingiriiska ku iibinaya markuu dawadan bulshadii geeye hooyadii ama aabihii ama ehelkoodu ay qaataan miyaan dadka wacyigelin noocaas daan kala hadal dadka ina yihiin dadkoodi n dadka istimaalakaaan qof dad baa jira faa'iida un ka fekerayaoona caafimaadka dadka ka fekeray marka runtii waay yaryiin laakiin hal qof aad dawo khalada siisid oo ama ku dhinta ama ku xanuusta waa da akhire unbaa loo qabsanaya qofkaas annaguna idadkaasan ku jirnay oo aanu daba galnay waa sidii figri waxay ku y hada caton mouse

digestive diseseka xanuunada ku dhac markaa alsar ama bacterianocaa midbaa lmarkaas logaawaka fi mark xoog u kaoaford milkarabaan aat aalma nkadaa arkoanig jrals inuu ninkan meel ka soo baxaytayo leeyahay aya aaminsanaan lahaa markan ego galkiisa wixiisa maraada aqoon lahayn dawadana waa fak sad usheegto waa beenabur dawadni waanay qurux badan tahay anu markaan aamine ina dawadan sax tahay oo aan qaato qofka kale hooyada ama miiga ka timid ama qofka id b s ka degan ama qofka aan iskuol soo marin ama qofka aan siduu yeelaya anigii aakukaldami kare waana dawada anugu aan isticmaalo kale tusaalekaga laalinkaraakartoonkan quruxda badaniy kaaso alegtaaska laaliy qofkaasoo kale ma iska ilaalin karo laakiin waxyaabo yarar uu samayn karo n anugu qofka kula talinaa anigii ku sheegay markii dhawtoole oo ah dawadii inaad eegtid gudaheeda inaad eegtid inaad eegtid inay ur leedahay mise inay jaban tahay mise inay waxyaabo badan saamaysan tahay imika dawadan maxaa ka khaldan saadiqo tangaastrida bal dadka in yar u yarsha waa been abuur waxa weeyaan waxay been ka sheegeysaa xaggay ka timi m ii uqof been abuur sameeyana dee ma garanaysad qualitygeeda waxay tahay marka khalkal baa ku jira xaggaas marka haddaad isdimaashid waad ku xanuunsan kartaa waad ku dhiman kartaa waxyaaba ad kugu dhici karahadi dadad wmuidadaqofki ma ka qabateenoo ma gubteen halkee laga soo geliyey dawadan oo kale atan inay dhulka soo martay lag inay soo martay uaxuduudaha somaalilan ay soo martay markaa ama ay ka timid muqdisho kale ama ay ka timid wadamadan kalejawaxaan arkaa cabasho badan oo hayadiina uga timaada ina dawo badan oo macmale ay ka soo gasho muqdisho y jirtaa arintaas way markaa dawooyinka ka imanaya muqdisho laftoodu ma ganacsatada halkan ka shaqeysatunba halkaana ka shaqeysata oo keenaysa mise dad kale oo maaratay labadu way dhici kartaa dad kalooba keeni karaan ganacsatadednn qaar baa agaa jooga labada ganacsato wayiskudhex jiraanee dawooyinka ganacsada markaa waxaana ley sanadii ba leeyii waanaad garanesaaruntii xamarna dama ka jirto hay-ad tayadhoor sidena kale u shaqeyso oohaa shaqo adag haysa oo socsoconaysa oo wixii qabanaysa runtii annaku imika waxayla eg tahay waxaan nahay dowladdii ugu horeysay ee ku taallay honor africa oo soo saarta dawooyin been abuura markaad u egtid jibuuti iyo soomaaliya iyo even etoobiya markaa runtii iban dawadan beenabuurka waxaa nagu caawiyey dowlada ingiriiska oo noo xaqiijisay inayna dawadan ingiriis ahayn imika sadex dawoyin bartan ku hayna hmm. dawo kala yaduna halkan taala oo shan miligaraama iyadana maxaa loo cunaa dawadataana dika baa loonaa taana dhiikar labaduba waa ikdhiikar marka la leeyahay doctoor saadiqo adigu maadaameda aqoonta dawooyinka baratay dad waaweyn baa qaba waa hooyo waa aabo inta ugu badan dhalinyaradu way ku yaryahay hooyeyo aabo dawooyin ganacsiaooyindhiikaro ay qaadanayaan in qof binaaadama oo inankoodiya oo wadankii u dhashay oo caruur kule oo lexjeclo kule oo ka dhex shaqaystay oo masaajid gelaya uu hooyadii iyo aabihii dawooyinkii qaadanaya dhiikarka beenabuur ka soo dhigo yani qiyamka intaa leegay alaahi waa wax laga xumaado runtii oo kiiro badan runtii laakiin dee anigu ma u fakeri karno siduu qofkaa u fakerayo maa ganacsi baa waalay mise maxaa waalay ma la garanay n dadka dawooyinkan keenaya laftooda may ku aaminaan caruurtoodu inay qaataan ama helkoodu qaataan mise dawoyin kale yguna keensadaanoo dad dawoyin teel u keenaano gaarba gusoo bisaadiq markaadiikatano kala qabat aad qofkii ganacsadaa is aragtaan ama dukaankii oo kale aad ka soo qaadaan bakaarkii u ku haysta qofkii dawadan adigoo ingiriiska ka yimid oo laga yaabo inaad intaasu sana maqnaydoo wadan nidaam iyo sharci aad ka timid wadankaagii adigoo laxajacla ka qabaa ma jecelba marka qof san u dhaqmay aad aragto maxaa dareentaa waxaan doonayna qalbigaaga bal dadka la wadaabnyajabbas markaad iminka ingiriiska kala joogta ama dhahtartahay ama farmasiis tahay aad dawo dadka siinaysid weligaa ma is odhanasid dawo waxaad siinaysaa been abuura dawo xum dawe taya xum ma isodhanaysi weligaa maskaxdaad ma soo galaysa lakin somalilan shaki baa ku gelaya marka anigaga markaan dawo iibsanayo aansleeyaa yar xanuunsto bmarka amnigii dadkii baa badankeed lomy mara intaasaa aauu shaqey rabn soo celin amnig da kalsoonidiiku unilay daoonid marka juhdigana wadno aau rabno inaa nadiifno suuqa mar insha allah sanadkii hore saan ahayn iminka aada baan u dhaannaa anaaibsanad kadib laga yaaba inaan sidii hore kasii wanaagsanaano ay dadkii markaa dareemaan dawada ay cunayaan inay dawo wanaagsan tahay aaminka u qabeen dawada ay soo noqoto basmarar badan baad arkeysa dadko oranayaa alla waxaan <surant> tegayaa etoobiya mise waxaan <surant> tegayaa ingiriiska mise aesia mise indian tageya inaan dawo kasoo ibsado awaay maadagsomalmagibsaksma aaminsanada dawada agan marka waxaa rabna inaan waxaa soo celin imika maalindhato waala sheegaya india soomaalidu waxay ku istimaalaa boqol milyanoo dolar abka caafimaadka h sanadkii boqol milyan oo dolar bal boqol kaa milyanoe dolar boqol milyan oo doolaosomaali wlib ka gaamarka hadi aad boqolka milyka saarti kontn milyan caafimaad qalnin waxaaswee konton milyan iska oran waa dawo bal kontonkaa milyan faaiidadu wadankan u keenay hadii ay ag ka iibaaababadaosanadki oo meel kale nooga baxnmb two waan kale ku sheegaletobiag etoobiya dawooyinka yaalla iyo dawooyinka waddankeena yaala waa isku mid laakiin dadku waxay aaminsan yihiin dawada etoobiya waayo becas dawada etoobiya waa la ilaaliyaa waa daryeelkeeda aada loo ilaaliyaa meeshay kua nidaam sharci aad u adag bay leeyihiin marka waxaasaa ku kala dubaya tayada In india weli ma isku dayda inaad tagto aad soo daraasadeyso uruufahan warshadaha iyodada waxs n runti bakistan na waan degnaajir markaan yaraayo af urdugii aan ku hadla nigu dada siwens aau garanayaao dhaqankooda aa garaaamarkaa india runtii adduunka dawooyinkeeda badankeedyadaa soo saarta indiahaa right. laakiin taasna dhibaatadeedii leedahayoo ha. koono walba dawa ku taala koono walba meal dawa lagu sameyba ku taal right. marmar kijaday ku sameynayaan kaminyash waawenna runtii way joogaan wanaagsanna wa joogaan qaar khaayimina badanna way joogaan markaa ninka hindiga waxaa un ka xiga imisa baad siineysaae lacagt waxan doonaan kuu sameyn karaahadaa doontsunban kugu dari karaa ika hindigudawooyin badanoo ingudaheegaaan lagu iibino xaggan lagu iibiyo baa jirta dawooyina badankeednoo mahindia nooga imaada caadiga ah waa dawooyin export onl ku <recharge> qoran tahay exort onl waxaa weyaan dawo loogu talagelin indiya gudaheeda oo onl loogu talagalin bannaanka in lagu iibiyo kuwaasna runtii qaar badan baa tayadooda aanu mar badankeeda aanu ka shakisanaintaasi waxaan kusoo gabagabaynenaa barnaamijkeenaasi la xidrhiidhay mm podcast aanu kaga hadlaynay tayada dawooyinka iyo culeysyada ka jira somalilan sida ay dadku iskaga ilaalin karaan sida ay u baadho hay-adda tayada dawooyinku ama hay-adda quality control-ka ee somalilan oo docor saadiqna uu ka yahay la taliye isla markaasina uuuga soo guuray wadanka ingiriiska oo sanad iyo dhowr bilood ula shaqeynayey isagoo dhacdooyinula kulmay iyo taarikhda halkaa kusoo arkay si fiican uga sheekeeyey iyo doorka muhiimkaa a ka qaadatay hayadda tayooyinku dhibaatada dawa xumada ama madawooyinka macmalka ee ka jira somalilan waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo docor saadiq samatar kaalinta iyo fursadda uuna siiyey inuu maaragtay bulshada la wadaago oo duruufaha jira sidoo kalena waxaan isku day doonaa hadi alada ihado inaan maamulka hayatayada bal dadka aan isagana aan kusoo casuuno oo ay la wadaagaan khabradooda wayaragnimadooda iyo duruufaha ay ku jiraan eeay ku shaqeeyaan habeeniyo maalin iyo dhibaatada ka haysata dr saadiq samatar mt v wankaaga mahadcelinnaa shacabka laftiisa ku mahadcelinayaan waa mid kamida barnaamijyadii taariikhda noloshayda ugu fiicnaayee aan ummad u gudbiyo inaan maaragtay wacyigooda aan dhisno aad baan kaaga mahadnaqaya